رايو قال قبلي سيروق اي سوق بس مر لبعض سيروق اي واد قوضي واد قوضي مر لبعض سوق بس مر لبعض واد قوضي سيروق اي سيروق كاميرا دي سوق مر لبعض هذا دي مغشو سيروغ او سيروغ اوكي قبل دي واتكتاي اذن قول وذي اذن قول وذو قبصو اذن قول وذا نيكل الى ذو قبصو اذن قول وذو اذن قول وذا نيكل الى ذو قبصو اذن قول وذا آدم قول وذا آدم قول وذا أرنبضي أوكي صالح وقف سوي إذا مر والمرة يسوق بان لا I don't know what you need وكادي سيروق بس الله بطي سيروق يا قبصة هذو قبصة سيروق يا قبصة مر لبعض هلا و صاروخ يا قبصاد هو كوسو علينا هذا ها ما يمغليسا سفي عن سؤالي بيض مغليسي ها هي هرت وحن كايو ورنا هيا حبك جعلو هالو ها وانكم مغلين هذا سيدا حبك جعلو هرت وا لانغاب كيدور سفي وانا جود او نسب معها سفي عن يدور وكل نسب سيها سفي عن من كان غير حاجس لدهو سفي عن هرت يدور نبض كل جود واكس ميه لكن وح دل الله حال تمي كر يا دل على الله حال تمي كريم باشرة سفي عن هورك على وامد جو سفي عن يدور كل أحد يسينا مد جو كتة هاي سفي عن دول بهمتنا أكتي سو حبا كم هاي نهورك على يا دول بهمتة وح على وكل فوق يا لعج سفي عن دول بهمتنا هورك على شيء جيسي يدور دم واكأدقيه سفي عن لكن هبرت على وبقي سا أو واحد وبقي سا ما أنت ضد بهنت إسرائي عين بابي شيء هذا علك عين بابو إنجليز كسيي أيجا اللي تبقى يكسي تاني يدور سب تبقى يكسي ذي إنجليزي سفيان علك يبقى إسلامي إن أمل اللي ذكبي ماذا علك ولا بيجا تما بابا بدر كي هاي ورب هانت وري هاي رجال ربار وانا برعد دولت كده هي برعي عين بقى هي عين بي يوجي اللقمة ولا هلا يوحن كذا ورنا ولا شاء ولا دافع يا هذا عين يقولوا دي بقى الشكل يوجيو قري اللي بديو نوكا سوا نوكي دول بهنت ما فاهم إيش ساعة سفيان ما سفيان تهرت تني ما كان بقدين تاسيا كتشرته نمان ما فلي حاروي وانا ما يتقال كوكا ما المكورة كنت ما كنت جرالك واخوي جرالك لقمة هريي سفيان ما فاهم إيش ساعة سفيان تاريخنا مايكل مريم مايكليه وأقول نصب معها سفيان مركا هرت تاس واتاس سفيان لكن السؤال اللي بعده هو دي سي هرت هبرش على بقدين تاس هاي السؤال اللي بعد محيا هيد ولا لا سؤال اللي بعد وحياة هيد أنا كوجو علينا أن نبكن كذا شراء ما أنت يدورن الدارات خد معي دارات رجيسا سبب وما يسلاها دارود با سبب اه دارود قوان دي سمركي قوان لغا هلانا وا اغادين او وا اقسامي سفيان دول بحانت وا قوان دلابات سفيان رقان مچيرتينو ما مسكح ايو مامول كدبان دا انا ينو هيا سفيان مسا ايضا سفيان ايضا لابان رير رير كعمر محمود اللي يراهده يا رير كرير بعديها اللي يراهده لابدا عدود يا دجال ولا جه ليا إلا شقلا وإن لك على قبصته لكن أجادين كالم كالم تي سابسنا كالم مو قوي كالم تان كوش يجي يعني والبنك أو دارو دنا كالم تو قوي بس يجي يا سفيان أبسمة سوق حكاها وتشال ما لتنو البهن تحب بدل وقبل عبي إنه حلاي
inuu xiro iyo doorna dharbaax kaga soo bilaabo halkaas oo weliba reerka habar awal oo xarshin jooga oo maxaan ku yiraahdaa ninkan maxaan ku yiraahdaa muuse in cabdidameer uu ka dhashay si fiican inay xiraan bay horta ahayd. Horta absama taa waa gabay, absama kalena ma ahay. Nimanka jidwaaq la yiraahdo iyo nimanka ogaadeena ayaa saaraya horta taas ayagaa ka mas-uula. Waa qaadanay ta la laynayo iyo door wajaale ka soo gudbo horta absama taas garteeda qaata idinkaale. waa qaadanay mid cawro ogaadeen mid aan u bixinay baa meesha noo jooga ma garatay. Wuxuu ahaadaba shacabkaa la rabaa, muxuu yahay isagu waxba maaha, shacabkaa la rabaa. Kow si fiican ninkan kaleeto ina bara ducaale ama nimankan ogaadeen oo jooga Kenyana iyo door inay dharbaaxa ku dhuftaan oo ay ogaadeen nimanka la yiraahdo dhulbahanta usoo gurmadaan oo isaanad u keenaan meeshan dhulbahanta iyo door kaliya maaha. Waxaa la diriraya gadabiirsay baa la diriraya oo ciisaa la diriraya oo jaarsaa la diriraysa oo oramaa la diriraysa oo yamyam iyo qadaadweyn oo dhan baa la diriraya, ma fahmaysaa? Arintaas waa arrin mulatariya howlo badan oo la sheegay nin baa jira halkaa ha u dhaafin howlaha sii gelin ma garatay inaan galaana mardhaafin maya laakiin daarood quwadda u leeyahay waa afsame, waa in horta laysu sheegaa. Waa arrun mooya khaladkanaga waa qaadanay taas idinkaale waxaad qaladka ku leedihiin dhulbahanti inta ilaa Jabuuti laysaga habar wacday in ogaadeen maanta uusan dagaalka ku jirin oo uusan wax dilin oo uusan suuq xirin oo uusan gacan dad saarin xaq ma aha. Maad ka soo halkaa waxay ka soo geli karaan meesha la yiraahdo naaga odays iyo waxay ka soo geli karaan buu hodle bay ka soo geli karaan iyo heegaale. Waa arrun anugu gartanada waan qaadanaynaa, waan qaadanayaa ten baa kuu soo haray majeerteen ragga lacagta leh waa Cali Saleebaan, anaa kuu sheegaya caawe. Nimanka Cali Saleebaan waa horay baan anugu meelo horena waa ka hadlay, coodkii waa bixiyeen waana wadaan ilay nimba meel buu ku qaybaa ree bari dagaal hauga fadhii. Laakiin nimankan ree muduga ayaguna furan kalay fadhiyaan la soco, waa isfahmaynaa aniyo adug maysaa. Marka waa inay daaroodnimadu shaqaysaa, waad aragtay sida laysugu kaabahaystay. Ninka ogaadeen wuxuu ku leeyahay ogaadeen baana, kan majeerteen wuxuu ku leeyahay majeerteen baana, kan dhulbahante wuxuu ku leeyahay jaamcsiyaad baana, kan maxay eedayta warsangari wuxuu ku leeyahay dubays baana. Waxaa lama rabo waa inaad kacdaan, waa inaad meesha ka kacdaan cadow adduunka laydinkugu celiya. Shir daarood baaban ku baaqahaya anigu. Waa inaad ku baaqdaa adduunka laydinkugu necab yahay. Jaarsaa laydin soo kaxaystay oo oramaa laydin soo kaxaystay oo yamyab iyo qadaad weyn iyo jirri iyo waxaan dad ahayn nasabyad lahayn oo dhan baa idin soo ururay. Dunidana idinkaa ka taliya, Maraykan idinkaa ka taliya, oo Yurub idinkaa ka taliya, oo meel kasta idinkaa ka taliya. Haddana daciif baa tihiin oo dhulbahante maanta waa laga hurdaa. Dhulbahante waa inaan arkaa wiilashii qoorta dheeraa oo Maxamed Subeer waa inay yimaadaan dagaalka, waa inay yimaadaan, waa inay yimaadaan. Nimanka jidwaa lacagta iyo jidadkoy xiraam ayaguna waa in baa looga fadhiyaa. Yaan meesha la yiraahdo iidoor yaan absame uga soo gelin beec mushtad gaasidaa buu hodla dhulbahanta ugu xireen tol beelaya ragga u hiiliya absame oo ka kaca meesha amabaydinkaa madaxa uwadaan daarooda baydinkaa jira. Mimida kale ogaadeen waa inay soo degaan, waa inay laaska soo degaan, waa inay lascaana soo degaan, waa inay dhulka daarood baa iskale, kabla laxbaa iskale, waa in absame kasoo qaarkood ay soo degaan lascaano oo ay qaataan qorinugud oo ay qaataan balidhig oo ay qaataan dhulka soo gala dhulka soo dega soo degaadeena dhulka aad baad umaadsantahaydowdowdowba hadalkaasu dow buu nagu yahay, waanu dow qaadanaynaa. Xiliyaha la idin qabay dhulka idinkaale maan sharciga ka mid maha war banaanka halkaa mugdiga ku jiraynaa inaa geel baana joognaa qari turqaan joognaay geel ku jira maanaan ugu la hadlahayo dadkii reer magaalka habar hadda la hadlaya siyaasadda hogaaminay war waa gobolkee waa qabdaare hay iwr xaalad iwr ilaahay xamdi meeshii baad xaafaddii laftirkeedii aan kasoo jeeday baad gashay war waa saas ma garanaysa agtaadaan ahay maalin baan isku aragnay 24 kosaan ku moodi jiray ni yar inaad tahay
نينغاما سان كو موجيرو مان نيرو اوتي مش هي ماركانيو اوكي اد بادو ما ساد هورتا وا كو سلامي اد بانو فرحسان اني نوغادين انو ماشي سوغلو دغال كان كدا لاس عانا كسوخدو اي قويس تارودا او دربانتا او ان اوغناي ماشي وي نغا تاغان يهي يو غبنمديسا يا عرورتاني يا ماتيداني يا سيده وي نغا ييري جيري سومالي او دن مركي اينا ديبايساي ان اوغادين مانتا اسوغو غرحاجيس كسو دولا هيا غاشامو iyo darar iyo iyo harta sheekha in ogaadeen ana allah uu culad xitaa laba nin uu dil waayo maxaa kalifay waa dhulbaantay uu soo gurmo waayo bal ka jawaab arintaada lagu hayaa nin bidaar weyn oo gadhweey waa u baahnaa ogaadeen ee horta markii aan ka hadlay barnaamijkaas waxaanu isleeyahay waa nacasnimo baa isleeyahay ma garan sifa wax kale oo aan ku macnayn karo ma jiraan sifaan waxay ahayd goobay baa wuxuu ahaa waa lagu digtaa ninka malba waxaad ku daraan jiray maalinku ku dalansan ragadaada kana leedihiin dil yaqaan gaada waa lagu digtaa maalinkay xagashu daacdaay ahay ina u wartay ahay waxay ahayd magaranaysay maanta markii aan fiiriyo qaabka ay wax u socdaan ogaadeen iyo daaroodba waa daadinayaan aad bay u daadinayaan way liigayaan waan garta barnaamijka maana dhowad waxaan dhageysanayay nin sheekh oo la yidhaahdo sheekh cabdullaahi waxaa la dhahaa sheekh cabdullaahi cali jawhar baa la yidhaahdaa waxaa weeyaan waa godabiirse weeye godabiirse weeye waa dhageysanaya lahaa labada qof madluunka iyo daalimka labadaba hadda ku dhintaa waa helnaar weligeen aayaddaas meeshay ku taalaa aanu ma garanay diinta waa raqanahay macnaha dagaalka diinta anigu laftaydu ma ihiin in caama ahe culimmadan ku jiraan si fiican way ku jirtaa oo magaraysa xadiid baa odhanaya nabigu sallallahu calayhi wasalam idal taqal muslimaani bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar xadiid weyaan saxiixa oo sugan labada muslimiinta ah markay seeftooda iska hor timaado kala dilay iyo wax dilayba ma garanaysaa waa wixii saxaabadu su'aal bay ka weydiiyeen naartay galayaan kii la dilay ma garanaysaa muxuu naarta ku galayaa markan baa wax dilay wuxuu yiri nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo nabigu sallallahu calayhi wasallam saas kaga jawaabay sheekh cabdullaahi jawhar hadalkiisii haddaad dib u dhegaysatid iyo haddaad hore u dhegaysatidba wax la irir buu kiciyey aad buu irir u kiciyey weliba taxriir wuxuu ku sameeyey aan caadi ahayn waan garta aad buu u xarakeeyey ma garanaysaa wixiga waxay ahayd ma garanaysaa ramin wax lalaadu ku sameeyey ma garanaysaa ma garatay raminta af soomaaliga markii laga hadlayo gobayadii ma garanaysaa sayidkana way ku jirtay gobayadii raagowaas ma garanaysaa lagaga soo jeedana way ku jirtay raagin intaad rimin ogaadinki bay ahayd ma garatay waxa weeyaan ninkaasi daaroodna wuxuu ka dhigay dad dambiilayaal ah oo haddana ogaadeenka iyo nimanka leedo ma garanaysaa absame kuumadee uu ammaanay ammaantaas haddana waxaa ku dhex jirta daarood unaga fadhiista waan garta daarood unaga fadhiista war irrown idinku toosa oo ma garanaysaa waad hurudaan intaad toostaan hana soo dhex ordinaya naga fadhiya idinkuna sida ma garanaysaa daaroodkan dhex ordin leh waa erayo sarbeeb ah oo ma garanaysaa waxa aniga maalin aan ma soo gala lefefka iyo waxyaalahan ma soo gala anugu maalin maan la hadlay waxaan ku uri culimmada soomaaliyeed waa weyn ixtiraamku waa inaad ka mid tahay ama sida xaqu yahay sheekh cabdullaahi kaga hadal ama ma garanaysaa naga aamuso marda maan ugu hadlin soomaaliga ma garanaysaa markaa dee soom baa kugu jira oo in layska yargaabsado aad bay u fiican tahay laakiin markii haddaa dhankan hawiyaha iyo dhankan aad fiirisid maalin dhoweyd nin la yidhahdo ma garanaysaay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya federaalka baa hadlayay waan dhagaysanayaa ninkaa markuu hadlayay niman puntland u jawaabay wax kale oo ka jawaabay ma lahaa arrintaas iyadaa ra-iisul wasaarihii asaga ka weynaabaa joogay meesha inuu ka hadla oo xafiiskiisi uu isticmaalahaya oo xafiiskiisi uu ka hadlahaya xafiiskiisi uu ka hadlaya si fiican culimmada ma garanaysaa hargeysa kasoo hadlaysa markaad dhegaysatid
waxa hargeysa iyo dhankaas oo dhan waxa ka soo hadlay waxa weeyeen war dhulbaad oo dagaalka joojiyay war dhulbaad oo dagaalka joojiyay war dhulbaad horta dagaalka ma dhulbaanta wada waxyaalaha aan aadkiisu weydiinayo ma dhulbaanta wada mise idoor baa wada dagaalkan nimanka idoor markay hadlaanba waxa ii siyaada caro iyo dhibaato iyo xanuun aan magaraysa aan haynin awal hore ay gala ma garatay haddii ogaadeen tahay iyo hadday magaranaysa ay kumado tahay iyo hadday daaro tahay iyo hadday kabla lax tahayba dagaalka waa la gaabinayaa aad baa looga kuwan harti ee meesha tegey baa gaabinaya ma garatay kuwan harti ee jooga meesha hiilka u tegey laftooda gaabinaya oo qaabkii ay u dhaqmayaan magaranaysa gaabinaya hal qoys baa jira waxa magaranaysa hadda maalmahan taakulada ciidamada meesha tegey taakulaynaya qoysaskan kale ee ciidamadoodu meesha tageen wiigaraysa way iska aaminsan yihiin ma hadlayaan ciidamadoodii baa meesha joogaa maayna dhaqaale mayna ka dabageynin cunto mayna ka dabageynin waxba mayna ka dabageynin wiil yaroo dhallinyaro oo meeshaa la geeyo gaajooday magaraysa muxuu iska celinaya raggii waaweynaa ee salaadiintaha ee wixiga ahaa wax sharar qabanaya wax isu imaanaya hal guddi oo ay magacaabeen magaraysa qoladan magaraysa puntland oo ay ugu magacaabeen magaranaysa maxay isoo dayday dadka soo qaxay u magacaabeen waan maqlayaa dadka soo qaxayaa la taakulaynayaa ayaga laftoodana maraad ka hadlayso waa ka hadlayad guryihii baa lagu qaaliyay adiga laftaadan ayaan la ah arrinta ayadaha markii aan ka hadlo anigu wallaahi niho aad iyo aad bay ii dhibaataynaysaa marar badan waxaan is tiraahdaa magaranaysa sidaadoo kale tan baan dhex jiifaaye hadday adigo wayoomi dhex marayaan ku arkayay wayoomi marka waa waqti hore waa december weye wayoomi adoo waa december ba waxaan ka shaqaynayay denver colorado iyo borland oregon baan ka shaqaynayay december dhan markaasaa habeen walbaan marahayay 90 miles mara war dabayl ku socoto afar gaari oo idi hor socotay oo ii muuqatay afartiiba dhacday aduu niyahu magaaladukaas baa ladhex jifa marar badan waxaa israadi niyahu baarka muntu diyaarad kuna walaa sacaarad ku geeyo si fiican okay waxaan ku yidhi maxaad dhihi lahayd aan soo gabagabay intaad ii soo gaabiso tolkeen absaba maxaad dhihi lahayd ood meeshan u marin lahayd wayna dhagaysanayaa jigjiga iyo qabridaar iyo wardheer iyo dhagaxbuur iyo gooday ilaa nogob erar ilaa jigjiga waa laynaga dhagaysanayaa ilaa nf d maxaad dhihi lahayd ilaa jubbaland maxaad tolkeen dhihi lahayd tolkeen waxaan dhihi lahaa niman yahow ceebtu waa inaga dhexaysaa dhinaciina ka ilaa ceebtu waa naga dhexaysaa si fiican dhulbahante dhibaatada ku socota dhulbahante kuma socotee daarood bay ku socotaa si fiican magacuna waa naga dhexeeyaa si fiican daarood baa la wada leeyahay ma aha dhulbahante iyo harti baa dagaalamaya si fiican idinkuna godobo badan baa meeshaa idinkaga maqan si fiican bal dhulkiinnii baa ku maqan si fiican oo reserve area ay door ka buuxaa ilma macnaa waxaan ka wadaa lama gurman lama yeelin hadi maalin walbaan gurmanaayo dibad iyo dalbo wax walba ka waxayna meeshaana waxa weeye horta wixii guushi koowaad oo la gaaray oo aan rajaynaya in lala gaaray waa dhulbahanta midayntii dhulbahanta inuu mid yahay baa guushii ugu koowaad ah ma garan taasaa guushii koowaad ah marka wax walba naf iyo maalba meeshan waa la geynayaa rag baa waxaa arkaya iyadoo ladahayo waa lagu dhinta waa lagu dhaawacma waa lagu dhimana waa lagu dhaawacmaya wax kastaa maasha naf iyo maalba waa la geynayaa meel ka filan yahay weliba harti u dhammaado xataa aysan ahayn ana aaminsan ba inuu harti ku filan yahay o ka adag yahay weliba idoon haa istraatiiji buu u baahan yahay iyo maaragtay in maaragtay arrimaha dhaqaalaha iyo meelo badan dagaalku laga galo buu u baahan yahay laakiin waa lagu filan yahay anigu anaa taas huba insha allah aad baa umahadsan tahay naader aad kalsoonida haa marka waxa weeye daaradoo dhan wax loogu wacana meeshaan ma yaalaan daaradoo dhan wuxuu ka calacalana ma yaalaan anugu saasaa dhahaya aad baad umahadsan tahay naader waa mahadsan tahay waa saas wey saa un bay ila tahay haa okay deeq sheekh cabdullaahi wey isugdaa ninkaasaan raadinayaa ninkaasu isoo qabo in badan yidhi deeq sheekh cabdullaahi u qabso deeq
داق شيخ عبد الله سوق بعدين بدنا نقول السلام عليكم. عليكم السلام. مناك اسكن مناك هذا مو قولي أنا مشرعي كم ما نرس خريه مو قولي. وما ورما قبر هيني ده كاميرا ده قري قري يو الله تيجود دمي. هاي. يقول قاعد عاوني يو. هاي تم. واي هاي هذا عيتن توا كتور هاي. ما عيتم يا هرتوان كسلام ما قرأت. وكا قال قول كيف سويت ده. فيق بانك سويت جدأ يو إيرر يو نقب يو نكا. سيدا سيدا ده كانوا بحناين بعطايم حتى قال كوجل لادين أنا الله وضد وحري لادين. ما يدور هذا نيروبان هذا نيروبان جوعان معلومات إنه وجين بحر بعدت كنا كتوره. وحسر هالشيء يا. سر ما هرت نمكي لواني أو واحد بلوش شيء ولا كهري واي أو حقا نمكي تي بيلف ومعنق جاي أو إلى لوش جريمة ماش كبح ما قرت. سيف يعني. أنتي وبيانو شكتوا إسكو هالليين سوماري أتنا ور ويكت ديدين. هذا ما أنت وها اللي وزير كم إذا قلها وزير هذا أو شعب كرونت أو شيء أو يروحوا يدك قرن معي. كل كرة وهاي ده قديم ويا أنا كم يا عيدين بان وها إحنا جيب سد إثيوبيا أتنا بقول مليون عشان كذا سبعين بيه. إثيوبيا كو عن جرا إسكو منان يا دول كذا ها وحبا وح أي وجب بهين هنا إثيوبيا سنجرين ملا. كدي بربرول ريد هذا وكلوس وي واحدن. سقف كيس كاش شيء تنكره وحول الشقاره الدولة مشار كذا ولا وذا جريا. أرطال كاس أو شودين بقالها مريسا. ما يدور كي ولا هي. ها من قلها وزير كم ذا هلا يبا. شلا يبا هذا ياش ذي وكو هلا وين السامي سين قالها ما دربة درين. قلبت هلا قلبت قلبت أنيس قال سيدا لكن هكو صديق دنا ماشي. سيف يعني. قلبك كله هذا وصعب توما يانا وحليه لي بوليس بالله كلا درا يا أنا جاي بدمت على وجهي توما إلا كلا درا بقى أنا قاعدين على البان وبرواقه أنا وين إذا كنت جوا وارنا لكن دي لكلا درا سيدا إيشي جاي أنا بيا وصعب توما يانا النقطة وسيدي أفسمع دشرا يا بقول كل ويله تبرم بالله درا يا هذا دولة بكتروا ليس إذا إلا سانجري بالله صار يسكش بس ما إذا صدق ما أفسمع ما وحكش رياريد الله سعانا ما يكبش رأيي أرنت أنا هذا تاجر ودولة ديتوب بيع صوصار تقول لي عوادين يكون صابصر هديه إذا كهذا ضد كدرس كهاي يعني ما كيساقه وحيمودة يعني إذا كاسع لك الدرا يا حصار سايو يكون صعبته ما يعني وقتين سيف يعني وحيوها يستان قوات ماشة كبر حيسو هنا تايمو وعوادين رد لنا تعبرين يا والعسكري هاي هو كينو ويا لما عليك الله بعده هنا خطر يهين دول كلا قادنا يعني أنا قويلش نقدر دمنا يي كودمان هي يا لوكيس اللقاءان يا هرتهم با كودمان هي بارك تي لفة إيسيا أيار نوب باقنا يا وعندنا كدول يا الله مجدران قوم كقالين نمان كان هرتجها دجال كه كده يا انقاب كراي قوادان ومارك تي ماشي أنا جوج عضم صدق حبل الوع العلنيو أما وح محلش يا أما مارك تي أما استراتيجية عصبة كيران صاف ترام بالله إلا بروعين القوادة الله الله baa dhulka uu gurmad ku soo marayo maal walba haweenku alle idin ma soo aliyada ku hayaan waa dhul harti moogtahay dhul harti da waan dagaalamayaa de waa runta gurmadkii baa soo maray arintaas aan anigu waa arintaas waa maxay tahay marka ma kontan wiilo jidgooyo dhigto waxa la waayay waxa diyaarada wax ku geeyay ma haystaan ma aragtay meesha gabigeeda wax xirta miyey la laayay way dhacaysaa insha Allah way dhacaysaa Nairobi iyo absamaha dhulkaas maxaad idinku idin qorsheysan oo dagaalka idin ka qorsheysan niga absama oo anaga dagaal ma taarida kala leen ma jiree ما كوّد هذا الشيء. أنا هاي دي قرشة سنت دجال كان كذا ربعان تي يدور إلى رسم الله كا. إنت هاي سو حجان نوى. دجال كا والله. يهين. دارو دارن بان اللي ليه يا مركم هاي دي قرشة سنت. أرد دجال كسياو بان بلو جراي وهذا سوق يوجع عليه ما ركتي. ولا جورو دولة حاجة جورته واتن. لقى هذا جن هي جرعة. أرد سوق ملح حري. سوق جوال حري. أنت دي محلنت أرد حد كي ملح حري. والله حري والله حري ها. سؤال أنت لفت الكلام ده وش يعني أنت عارين تاعي ده سيد ده يسبب فول ستيتمنت يا وش يعني بيني إني اللي حري بده ما رأت السوق على سوق حري. قرميش يعني. قلبت قلبت. أوكي واحد يدور إنه قصي وجود بكرم بشر وحوجود بكرنا بشر بيا وش على. وحوجود بكرم بشر هذا ده كنا قالها هم بالو تير سرا سوق ما لقى دكتة إنه وقت وصلنا سرا لو ما عشى أوشينا واحد أنت هذا كومبليتلي
nimankaas la rabaa marka inay dadka soo dhaweeyaan oo ka daayaan arintii reebarnimada oo si fiican ay maaratay ganacsi u qaabilaan oo xalba furfuraan ma garad maya waxa weeye arintaa waa la isla qaatay garacad iyo boosaaso wixii daaro qodobka hal qodob baan ku darayaa hal qodob baan ku darayaa yaalo ina farmaajo horta xasan sheekh maxamed ku horeeyay ma garad si fiican ina farmaajo kabla laxwaa beerka ku dhuftay oo meesha ka saaray ma garatay ugama wara saaraynin meeshan inay qabiil loo xoreeyo ma garatay oo meesha loo baneeyo la yidhaahdo irrism iyo hawiyo ay ku ay maaragtay ay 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 ku ay ay ku shir ku ciyaaraan si fiican waxaa la rabay dowladda soomaaliyeed oo cadaalada oo nin walba wuxuu leeyahay siisa in la helo ciidan qaran oo midaysan la dhiso ciidankii baa lagu ciyaarayaa hadda maaragtay wax walbaba anaale ciidan cir wax walbaba u bobsiya nimankaa puntland si fiican bay yeeleen iyagu waxay dad badan baa waxyaabo kale iyo ra-iisul wasaaraha la diiday yahay sheeko la rabay in daarad la iska horkeeno waxba kama jiraan nimankaasi waxay arkeen in loo dowlad dhisanayo waa run oo dowladda iyaga lidi ku hayay daarad la dhisayo oo loo dowladeynayo martiba nimankaas ma jirteen baa loo dowladeyn karaa siyaad baraynidi la iska celin karaa iyagaa dadka tusay oo baray markii meesha laga saarayna soomaalidii kaloo dhashaan bay soo xidhatay oo annagaa saaray nin walba annagaa erinay xagee ka eriyo 12 sano markay beer ka garaacayeen baa yayba ogaadeen bay lala dagaalami karee markii hore way u wada niikinayeen waa run ninka ninka la yidhaahdo farmaajo horta anugu waa nabca laakiin biggest mistake oo kharadkii ugu weynaa ee daarad uu sameeyey bay ahayd hawiya anugu waan aqaanaa dawliya hawiya meel looma socdaan mana xishoonayaan oo dad xishoonayo oo dowladnimo raba ma aha wax walba u ahaado ninkaasu isaguna ina gubeed kale u ahaayo labadii maamul ee isaga matalaysay buu colaadda kaga bilaabay markaasuu ina gubeed oo dhan soo urursaday labada qoloba anugu iga daa qaraacankooda iga daa markaas ay xasan sheekh oo dacayda lalminhaya ay keeneen intaasaan dhammaynayaa waa runta ayaalow farmaajo waxaa kharibay nin waddan la socdo ma ahayn nin waddankoo dhisan dibadda aaday buu ahaa iska soo noqdo meelaha iska joogay meesha waaqica yaalla muuna fahamsanayn ilmihii kacaanku isla ahaa waxaa muuna ogeyn ninkayna adeerkaa garabkaaga laga dayaa maalinka uu yidhi nabigaan idiin qoray waxaa tiin malahabay balaaya qabsatay ma garatay si fiican maanta yaa soo waraysta maanta wuu og yahay markii ugu dambaysay axmed madow hoos fadhiistay oo jilbaha qabsaday oo raggii witnesskaaga goobjoogahaa baa nooga sheekeeyey si fiican maray xeedhiyo fandaalka la dhaceen almuhim hadda ninkan hadda meesha jooga prime ministerka anu fariin maalinka ka diraya wardaaroodu ordayba ra-iisul wasaare doonta niyo annaga waana la hafray ninka meesha la fadhiisiyey nin waxa weeyaan uu xasan sheekh uu kasii baaraan degay weeye isbace uu ku shaqeeya ma haysto wiilal yar yar oo midna agaasiyaha madaxtooyada yahay yahay wasiir dowlaha madaxtooyada midna uu yahay madaxa mukhaabaraadka ayaa la wareegay iyo daahir cali soo habar khadiijo degan meesha marka dowlad ma taallo dowlad sidii lama maleynayay nimankan waxayba u qaateen baaba dadka nacas bay moodayaan in iyaga loo xoran iyo dowladnimada wax walbaba maaragtay qodobka labaad ee ugu daran waxa weeye shirkadan hud oo qoys ahaan ay u ilaashanayaan oo 40 number ee soomaaliya gacanta ku haysoo ka taajirtay odagaa horta maxkamad in la geeyo weeye odagaasi markii hore meeladkiisa ina dib loo furo weeye ninka hadda maal gelinaya waxaan irid iyo bulubala iyo fulan baa safray iyo odagii hoolaya calacalay waan gaajay snail hay waxaan oo dhan isagaa hadda isagaa invest garaynaya muhiimadda marka waxaa weeyaan shirweyne daarood ha la qabanqaabay oo runta laysugu sheegayo oo anagu absaba haddaan nahay ama kuumada dad iska sawir badan oo tolnimada iska jecel baan nahay dee dadlan dheero ayna balaayahaynin oo anaa iyagu laftirkoodu aan maaragtay aan uqdad qabin laakiin si daacada loo wado oo nin walba runta loo sheego oo shirweynadaad oo boqorkan boqor burhaan uu qabanqaabiyo meel dooni ha lagu qabtee weeyaan hadda oo looga tashanayo dowladnimada soomaaliya oo nin walba furkiisa loogu shubayo dib in si fiican loogu xisaabto wey insha allah aad baa umahadsantahayna haye waa umahadsantahay insha allah haye walaal ninkaas xogogaal buu ahaa xoga badan buu hayay